ismada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo xalay ku hoyday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola ayaa waxa ay kulamo albaabada u xiray yihiin uga socdaan hoyga Laascaanood uu ka degan yahay garaad jaamac garaad Cali ismada ka yimid Muqdisho ayaa Laascaanood u tagay sidii ay xal waara uga heli lahaayeen dagaalka Laascaanood iyadoo qorsho u ahaa in Hargeysa ay u gudbaan hadii ay suurtagal noqoto in Soomaaliland ay aqbasho wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin ismada dhanka Soomaaliland ilaa hadda kama aysan hadlin imaashaha ismada ee nabadeynta labada dhinac lamana oga in ay aqbali doonaan dad badan oo arimaha siyaasadda Soomaaliland falanqeeya ayaa aaminsan in aysan fudeyn in ismada koonfurta ay Hargeysa ka degan maadaama Soomaaliland ay sheegtay in ay tahay dowlad ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale mid ka mid ah cuqaasha Soomaaliland oo lagu magacaabo Jiif Caaqil Cumar Cali oo la hadlay warbaahinta dawladda Soomaaliland ayaa dhaliil u jeediyay gudiga sheegay dhaxdhaxaadinta xaaladda Laascaanood ee ka yimid magaalada Muqdisho isagoo sheegay inaysan kalsooni ku qabin erga waxaan ka jiray dhaxdhaxtimaad oo meel fadhiisatay wali ma loo arag erga soo socoto dhinac u timaada oo kula soo shirtay wali ma hadana garowey oo wali ma hadana Laascaanood timaada waxaan leeyahay waxba soo lagu ina Soomaaliland waxba idima yaallaan wax weyn ergadiinaasina way burtay tolkaa go'aan buu kaa daba yiday go'aankaa raac oo noo iman dhanka kale ismada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa shalay soo arkay qayb ka mid ah qasaarihii uu dagaalku u geystay magaalada Laascaanood sida isbitaalka korontada oo magaalada inteeda badan ay ka maqan tahay qaybta kowaadeen soo marnay waxa ay qaybta caruurta iyo hooyada hooyadii dhalanka meesha dhigay may waa qaybtii ugu horreysay oo magaalada dabaynteeda lagu dhistay oo maalintii kowaad mise maalinta labaad ay dabaynta ku dhacday qaybtii labaad oo ay soo marinayo halkii burburka badan yana qayb dumarka iyo hooyadii dhalanka iyo qaybtii bangiga dhiigga oo isaguna aadaadkiisa sidii ay ahayd iyo burburkii ku yaalay tan hadda aynu maraynaa waxa weeye waa solar systemkii dhaktarku ku shaqayn jiray dhaktarku wuxuu lahaa power solar system ku shaqeeya ama waxay ahayd maalintii dagaalkii afraad sideed iyo labaatankii bishii labaad bay ahayd maalintii dabaynta lagu dhuftay intaa kabacdi dhaktarku ma uusan lahayn laydh ma lahayn matoor yar oo emergency un baa loo isticmaalaa magaalada dee marka dhaqaalihii wuxuu dhamay isbedeleen laydhkii weynaa oo magaalada ku shaqayn jirtayna qoladii shirkadii way awoodi kari weyday inay bixiso iyadoo weliba saasay tahay dhaawac fara badan uu gaaray magaalada wixii hadda dhinaca inaga xiga waa inuu arki doonaa dab male habeenkii dab male waa dhulkii xarkihii oo dhan baa go'ay waa layaashii dabkaa go'ay nimankan dabkan dhakhaatiirtu ama maxaatiirtii awarana injineeriintii dabka xagga waxba ka qaban kari waayeen magaalada waxa xasishan booyaa fal kama qaban karinaa marka insha allah waynu arki doonaa meelaha kale oo magaalada khatarta ugu badan waa halka iyo halka labada dhinac oo ay ka soo ridaan xabadaha ay ka soo ridaan iyo dhammaan way ka soo guriga garaad oo ku dhacday guryaha dhan way saameysay garaadada guri aan ku dhicin way yaryahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac barakac iyo sidoo kale burbur hantiyeed